كسو دواذا سوم تي في سومالي فضلاً تاغيري وحينو تهي ديتنجلين سبسكرايب ساس كنالك شير كري لايك سار فيديوغا مهاد سني كلو عن داود يالا وحنقل سعطان سوم تي في سوماليا حفيز كي سابقال دا مقدشو حدي أدنقو عصب تهي سبسكرايب ده سيادة مروالي بولو سعطا واربحينة ده يوراركا هالكانا نيدي كوغا باكينو حدي هوريا نولي جوكتين وادكو مهاسان تهي كوسو دواد ورك مدحديسي هيادها دولة فدرالك اي صوباليا ويقول ريسو مدحتو يدا ايا قرد اسلاق لاي وحي كدن بي ويراركي حقنا اي كدعي حرادا عيدا كدقنايين اي عوزوين اي كتالا باريقا قبل كالقضو محايك وضاها لين مدحوين حسن شيخ محمود ايو تليه ري عيدا كحق دالك جنرال ادوى يوسف راقي كدب ويراركي كدعي عوزوين ما دقنا شلة قدر ميا دقمة قريولي قبل كشبه لاكوسة كدب ويرر وحبان لي صلاحرين او كدعي قريولي وقال دو مقدشو او مانت قرحو كدعي وديار قروبة قوضة بدا صوفا فاسم اينو كوب اللاونا وقال دو مقدشو مانت دقمة دينيلي وحان لغو غبتي قاري وحيابا غرح لغا سوبوحيي عيدك الدولة فترال كغيبتو دو بوليس كايا كوار هلاي حكو صافسين قاري وحيابا غرح لغا سوبوحيي ين او كو دحجره دغمده داينيله waxa markay dambe uu soorto gashay gaarigaas oo nooca raaxada ama tamashalaynta oo ay wateen saddex dhalinyaro in ay gacanta ay ku dhigan booliska sargaal u hadlay wuxuu sheegay in dhalinyaradu gaarigaasi wadatay ay gacanta ku dhigeen sidoo kale ay qarxiyeen gaarigi waxyaabo qarx lagu soo raray waxyeelo ma geysanina gaariga booliska warbixintooda waxay ku sheegeen meel banana oo aan bulsho joogen ina gaarigaasi oo ku qarxay 2 September 2023 dhagar ee khawaarijtu la damacsaneed umada Soomaaliyeed oo la fashiliyay ama dadkii laga badbaadiyay saaka 12kii iyo 35 daqiiqo ayaa khawaarijtu gaari nooc raaxada ah ay ka soo buuxiyeen walxa qarxa si ay dadka shacabka ah waxba ka galabsan ugu dhibaateeyaan ciidanka saliga booliska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortagay gaarigi oo shakiliga muujiyay sida uu meesha ku soo maray iyo meesha uu marayay xaafada dhexdooda ah uu rabay inuu ka soo baramudo ama si dhumaalaysa magaalada ku soo galo ayaa ciidankii iyo maamulka isla jira gacanta ku dhigeen waxa la geeyay barta hubinta gaadiidka iyadoo eedaysanayaashii ama laga qabayaashii gaariga la socday la su'aalo weydiinayo ayaa gaarigana shaki laga muujiyay isla markaana laga fogaaynayo gaarigii dadka shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay halkaas ayaa gaarigii ku qarxay wax qasaar ah oo haba yaraatay ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii ee dhagarta fashiliyay ma jiraan wax qasaar ah oo haba yaraatay ka soo gaaray laakiin gaarigii oo qarxay ayaa labadii eedaysanay oo gaariga ay la socotay ama waday dhagar qabayaashii gaariga waday gacanta lagu dhigay iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay'adaha amaanka waxa socota baaris faafasan oo la xariirta gaarigaas halka sida uu ku soo gaaray iyo faafahinta gaariga la xariirtay dhacdadaas oo dhan dhanka kale eedaysanayaasha oo bad qaba oo aan wax dhibaato ah qabin ayaa hay'adaha amaanka gacanta ku hayaan waxa socota baaristooda sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa iyaguna maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doona si cadaalada loo waafajiyo sidaas si leeg faafahinta iyo natiijada baarista kiiskan oo dhameystiran ayaan ummadda la wadaagi doonaa laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadcelinaynaa in ciidamada amaanka howlgalkoodii ku jira ay fashiliyeen dhagartaas gaarigaas ay khawaarij tirtay in dad shacab waxba ka galabsan ku dhibaateeyso degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacay weerar aan waxba la isla harin ciidanka dawladda federaalka qaybtooda ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan Qoryoole iyo kuwa koofar galbeed ayaa jilibka u dhigay koox shabaab ah oo damacsana inay weeraraan degmada Qoryoole intaana weerarka dhicin oo qorshaha shabaabku ku soo socday Qoryoole ayaa waxa ka hortagay ciidanka ku sugnaa degmada Qoryoole iyo sidoo kale ciidanka Atamis waxa markii dambe la iskaga hortagay meel xogaa u jirta degmada sida wararka ay tilmaamayaan ciidanka dawladda federaalka oo ay bartaarayaan kuwa Atamis iyo kuwa koofar galbeed ee Daraweeshta ayaa waabiyay shabaabkii doonayay inay weeraraan Qoryoole dagaal socday saacad iyo ka badan ayaa ka dhacay Qoryoole dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinacba kala gaadhay sida aynu wararka ku helnay shabaabkii doonayay inay weeraraan Qoryoole uma suurtagalin
أمام بلارنا يلو جيدي عيدن كي كسوغنا غريولي إنو عيدا كالدوغنا أتاميس دولادا فدرالكا يوكوا كوفرقل بيت سادا أي ادفاع عين الدقمد غريولي إيو بلشدو كنول وغو دنبينا وحا قرد إسلاق لأي لأيادها كالدوغن الدولادا وغو ريو حفيز كمد عينا جبريادا فدرالكا ويعي كدن بيي ويركي كدع أي عوسوين نماد كبشي هوري إيدا ماتي أغس weerarkay ka dhacay Cooswayna ee ku yaala bariga gobolka Galgadood ayaa waxa gorada isla galay dhinacyo kala duwan oo ku lug lahaa dejinta ciidanka ee la dejiyay Cooswayna iyo xafiiska madaxweynaha xog oo helay Som TV Soomaaliya xafiiska Muqdisho ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo dhinacyo kala duwan oo ku lug lahaa in ciidanka la dejiyo Cooswayna sida xilka loogu qaadi lahaa talada lagu dejiyay Cooswayna ciidanka dawladda federaalka weerarka ku qabsaday Cooswayna ayaa la sheegay in ay taladaasi ay lahaayeen taliyaha hay'adda nabadsoogada mahasalad wasiirka gaashaandhigga madaxaanta furan Cabdiqaadir Maxamed Noor wasiirka xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka xogta aynu helnay ayaa tilmaamaysa inuu diidana taliyaha ciidanka xoogga dalka General Ibrahim Sheikh Muhiyuddin in ciidankaasi la dejiyo Cooswayna taliyaha ciidanka xogga dalka ayaa sababta uu ku diidana waxa lagu sheegay in Cooswayna ay tahay dhul hawda baad iyo biyo midna aan ka dhawayn gurmadna lala gaari karin hadii uu dhaco weerar lagu qaado ciidanka halkaasii la dejiyo sida awgeed aanu ku habooneen in halkaasii fariisan ciidan laga dhigo hase yeeshee waxa ka xoog batay rabitaanka iyo go'aanka ay wada qaateen mahasalad wasiirka gaashaandhigga iyo Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo qaar kale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidanka xoogga dalka General Ibrahim Sheikh Muhiyuddin ayaa waxa la sheegay inuu bixiyay digniin ku saabsan hadii ay wax ka dhacaan Cooswayna wixii halkaas ka yimaada in dhinacyadii go'aamiyay danjinta ciidanka Cooswayna mas'uuliyad ay way qaadi doonaan hadaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaran tagaya wixii laga yeeli lahaa mas'uuliyadii ku taliyay in la dejiyo Cooswayna ciidankii halkaas waxyeelada lagu gaarsiiyay wasiirka gaashaandhigga taliyaha hay'adda nabadsoogada iyo saraakiishii kale ee ku taliyay dejinta ciidanka Cooswayna warar aan helnay ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro ka baaran tagida sida xilka looga qaadi lahaa mahasalad wasiirka gaashaandhigga Cabdiraxmaan Yuusuf iyo saraakiisha kale ee ku taliyay in ciidanka halkaas la dejiyo hase yeeshee dadka qaar waxay ku tilmaameen inaba ku adag tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaadista taliyaha hay'adda nabadsoogada mahasala laakiin dhinacyada kale ay dhici karto inuu xilka ka qaado dhowaan hadalkii uu jeediyay madaxweyne jabhadda federaalka ee ku saabsanaa wixii ka dhacay Cooswayna iyo guud ahaan xaaladda ciidanka ayaa madaxweynuhu wuxuu ku goodiyay in sad ugu dhaqsiyaha badan la isula xisaabtami doono dhamma oga talaabada degdega ah ee uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kalena xog kale oo aynu helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raage kana dalbaday in xilkiisu dib ugu celiyo kana ogolaado General Odawa Yuusuf Raage ayaa ka cudur daartay in wax xila hadda uusan diyaar u ahayn inuu ka qabto dawladda uu madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud hase yeeshee wax allaale wixii shaqooyin ee ku saabsan xagga ciidanka ee uu loo diro uu diyaar u yahay asagoo aan xil haynin waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aad ugu walaacay wixii ka dhacay Cooswayna iyo ka bixitaanka goobo kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ay faaruqiyaan sida awgeed madaxweynaha ay danta ku qasabtay in uu dib ula xiriiro taliyihii bila ka hor uu xilka uu ka qaaday Odawa ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu hadda diyaar u ahayn in wax xila uu qabto hase yeeshee wax allaale wixii kale ee ku saabsan shaqooyin xagga ciidanka abaabulida howlgelinta dagaalgelinta intaba diyaar u yahay asagoo taliye hore ah ee ciidanka xoogga dalka ka tirsan in sidaa uu ku howlgalo sidaas ayaynu xogtu tilmaamaysaa in ay isla meel dhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliye hore ee ciidanka xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raage
أبابل دينا يوكالا دونا أيها الدبكس عدم تويا جمهورية فدرالك إفلا صوماليا إقصى أبسان ويحي لجيالي لها دينا يدو كتالي إن عيدك التجي عسوين يا ويحي كدع عسوين قصاري حوغنا عيدك سوغاري وأركي دونا هالك حالو قدام بيو وكما سنتكين دا وشدا وركا يغا وركا وركا حيجنتين وكوضو كل ماينو في أمان الله.